wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay now waranagu horanu goone aqoonsi baan doonayna adna habartayni ninkii arooso adeerkayna leewaaye waradna maxay kula tahay dawlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe federaal ina adeeray adigana qoondada dumarku waa geedka go'an warbal dadkan eega oo xagee loo kala socdaa war maxaad ula yaabaysaa dadku waa kala maane oo duceeyay allay leedahay arhoy reer kalama may war haytan geeka wadaayay adamay hayta mid ka haysid midka ku xogaanaya min ii sheegdo maynka dhaganta kaaga sheekaygu waa ku xogaa war idinka war ma haysaane nabad iyo nolol waxay diyaarinaysaa xuska maalmaha xurriyadda ra'iisul wasaare khayrana guddi uu magacaabay wasiiro ay ku jiraan hadda xurriyadda u diyaar garooba مسار مدي موردي أودا موردي أودا سلري ورمحا حريد لحوسا ددكي شعبك ay wadan ku dhashi aaba weysana wada ay maraan ma waxa ka wada dalku xirma war sida aad rabto qaada waryaaya way iska murantaane cadawga ugu daran ee shacbiga ma taqaanin horta lacagta waa saaxib lacagta war ma ahana waa madax kursigeeda ilaashata war isan dhow ma kasnay xaan cuna yaanka daran war cadawga ugu daran shacabka waa Kenya iyo Ethiopia war cadawga ugu xun ee shacabka waa dhagaxda jidka taala waryaa tan oo kale arkay qofba wuxuu rabo iska sheegaya war ma lacag cadow haajirta waryaa cadawga ugu xun shacabku waa ciidan aan shaqadiisa aqoon warwariye Xuseen Cabdillah oo ka tirsan raadiyo kulmiye dhowr jeer uu la kulmay daacadii maantaas ugu dambeysay asagoo u soo socda xaruntiisa shaqada ayay askar waxay u geysteen jirdil hanjabaad gaarigiina laga jajabiyay rasaasna lagu furay manahan markii ugu horeyso dhowr jeer ayaa wariyaha sidaan loo dhibay asagu mucaaradka u wareysta mu iska daayo war lanka kana mucaarad iyo muhaafad malan fidhiyo dogon may dheega jiray walaashay waan daad wiinta markantii koo kale iyo kadifaa lahayn iyo badilido hayaan war 2019 sidii loo gudugalay ciidanka wariyaasha lagu diray aniga kamid ah dhigta li dilaaci maskiin adimay ku dileen warnimayo waxaan u malaynayaa ciidanka hadda jira shacabka inay difaacaan looma sameeyne kursiga inay difaacaan baa loo sameeyay amisoomna nabad ilaalin looma keenin dalkaane faragelinta shisheeye inay ilaalisaa loo keenay war dogonka kano madi haan haado hataniin sheegas madun ciidanka habaabsadaanay war beesadooda hal la siiyo lacagtooda hal la siiyo lahayni mayninka sheego wayti aan hele war meesha askarta tababarka loogu furay waa magaalada Baydhabo wasiirka gaashaandhigana u furay hore u soco gadaal u soco shacabka ilaaliyana la barayaa war ciidanka in wax la baramal diidane wasiirka gaashaandhiga taliye ugu horeeyay ciidanka Soomaaliya magaciisa saddexaad ma yaqaan waryaaya qayla dhaan lama rabe ciidamadu dalkay u shaqeeyaan iyo dadka adinkuna la shaqeeya mushaarjo hal siiyo war waxaan weydiinayaa madaxweyne Waare Yuusuf Dabageed xagee kala marayaan iyago baraajil ha ogaay Waare Yuusuf Dabageed hali eber ayaa la diray war taa loo diray ma la dheelino ciyaartii dhameedba waa u banaday baa la yiri oo shabaqii u qaatay war gudoomiye madaxweyne Waare u magacaabay Yuusuf Dabageed wuxuu yiri guriga kama soo bixi kartid Yuusuf Dabageed an qarafateen war ani siin haaye nuh oo ma hideerasa galmudug jaha oo deerti mayna lata may iskhiraafay madaxweyne haaf iyo ahlul sunna iskhilaafan leeri warka ma dib badaday Facebook horta bal iska daawado jiray daawadi Facebook deerti ya yoona jibaab rasmi ah ka biyeen wallahi been weeye waana laga been abuurtay waxba kama jiraan weeye waxaas idii wadwada nala ku soo riixi maahiyo anagana dan imuraad midna ka malihin maaragta sideena baan u wada shaqaynaynaa bay dhaheen warmada isaaqow xaaf ma dafiya u noqotay taasa ku fiican tahay war xaaf wuxuu xilka ka qaaday afhayeenkiisii maana waa gudoomiye gobolka mudug mid kalena magacaab war safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya ee tarsan waxa uu yiraahday xiisada u dhaxaysa labada dal wax saameyn ah kuma yeelan safaaradda madaxtooyada Soomaaliya wax saameyn ah kuma yeelan shacabka bisa la dhibaatay war xirnashaa wadooyinka madaxda dawladda saameyn kuma yeelan shacabka saameyn ku yeelatay war dhaaya waxa la yiri aqliga u baahan baa la yiri xubin buu kootaaye ruuxii bistiismaanku yahay una bogsoon waaya bilaash noloshiyo milguhu waa barkumataal bilaawaha intaan sideennay oo boqonta goynaynay ama aan buntuq iyo rasaas bagac ka siinaynay darigiyo intaan xaafadaha beel u dirinaynay xoog soo boqoliyo col baa qaatay badihii war intaas dhibaato ah oo gobtan Dr. Habeeb Anseede war intina waxaad sheegaysan shaqaabuur ma noqdaane
shaqooyin ka bannaan soomaaliya baan idin hayaa naxli designer qabyaanad driver laaluush beer kala geyn editor isku dir writer mashruuc taker tuhum believer Somali attacker tuldaan nominator iyo colaad combiner war baalga muundinimi eberno dhigdayna jeesha gadiyeede hal habba kama jiro kama naaqan warbada isaaqow adigu wax ma fahmine wiligay ma arkan dagaal la xayisiin oo liya shaqo baran waay anigaba wiligay ma arkin tuun shaqo laga dhigaayo warnimayo waxaa la yidhi caqligaygu waa kooban yahay amar ilaaheeye niman yahow jacayl iyo qabiil maa la kala daayo intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin war sidaas baana gabay aniga haya fiican ee dad fiican tahay dumarkaba u fiican tahay aniga fiican waan ku jeclahay waay war gabay gaaban ani siin haaye maandheeska jacayl ma xuma midkaad jeclaatay sajufada ma ka dhashay war yaaya war waa waala teenanda kala wada war jacayl lama kontaroolo yaa idin yiri jacayl la kontaroolo ilaalinta waan jeclaatay war kursigan jecelnahay kursigan naga tagay iimaanka Allah idin garshay